waxaan wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa goob kasta ood joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada ku soo qaadanayna waxaa ka mid a: ciidamada Suudaan oo qabsaday 5 magaalo oo ku yaala dalka Itoobiya, ciidamada Itoobiya Eritreya oo isku uruursaday magaalada Humeera oo weerar dabajabin ah ku soo qaaday saaka subaxii hore ciidanka Suudaan ee xadka Eritreya iyo Suudaan, iyo TPLF oo qaaday dagaal weyn ay ugu magac dareen Siyoon Masfin Operation ama howlgalkii Siyoon Masfin, kaasoo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan gobolka Tigreega. Qodobada iyo qodobo kale caalami ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena ku soo dhawaada. Waa hagaagan ku bilowna ee dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya ayaa maalintii saddexaad si istaba joog uga socda xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Dagaaladan oo dib u qarxay maalintii Arbacadii kadib markii ciidamada Itoobiya dagaal ay ku soo qaadeen ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidanka Suudaan. Kadib waxa ciidamada Suudaan ayaa dagaalkaasi ka jawaabay, waxaana ay qaadeen marka howlgal ballaadhan oo ay ku fuliyeen furimo ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka. Dagaalkaasi oo si istaba joog u socday 24 saacadood ee u dambeeyey ayaa waxaa la sheegay haatan ciidamada Suudaan ay ka gaadheen horumar weyn. Ciidamada Suudaan ayaa la sheegay haatan inay qabsadeen 5 magaalo oo waaweyn oo ku yaala dalka Itoobiya. 5 magaalo oo ku yaala gobol deegaanka ismaamulka amxaarada ee dalka Itoobiya. 5 magaalo ee ay qabsadeen ciidamada Suudaan ayaa la sheegay inay ka mid yihiin Takusa, Dembaya, Gendawuha Town, Band Armachiho iyo West Armachiho, iyadoo horena marka ciidamada Suudaan ay u qabsadeen kale oo la sheegay inay haysteen markii hore magaalada Matema. Dhinaca kale, ciidamada Suudaan waxaa kaloo la sheegayaa in ay qabsadeen magaalooyin ku yaala dhinaca gobolka Tigreega, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Tesfay Addo iyo Shuut Agricultural Project oo ah mashruuc iyaduna xagga beeraha oo gobol ku yaalo beeraleyda ku fiican dhinaca Tigreega. Kadib 8 saacadood oo dagaal istaba joog oo ay ku jireen ciidamada Suudaan iyo Itoobiya ayaa la sheegay inay qabsadeen magaalada Tesfay Addo, taasi oo dhacday deegaanka gobolka Tigreega, iyo mashruuca beeraha ee loo yaqaano Shuut Agricultural Project. Kadib ciidamada Suudaan ayaa haatan la sheegay in tirada magaalooyinka ee ay haystaan inay ka mid yihiin 5 magaalo oo ku yaala dhinaca deegaanka amxaarada iyo 2 deegaan oo ku yaala dhinaca gobolka Tigreega. Ciidamada Suudaan ayaa la sheegayay in 24 saacadood ee ugu dambeeyey ay 5 deegaan gacanta ku dhigeen, laakiin ciidamada Itoobiya iyo Eritreya oo wada socda ayaa la sheegay inay marka abaabul badan kasoo sameeyeen dhinaca gobolka Humeera ee u dhexeeya Suudaan iyo Eritreya. Ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo Eritreya ayaa la sheegay in isku soo urursadeen Humeera kadibna ay weerar dabarjabin ah saaka subaxii hore ay ku soo qaadeen ciidamada Suudaaniiska. Dagaal xooggan oo maanta ka dhacay xadka u dhexeeya Eritreya iyo Suudaan ayaa la sheegay halkaasi in markii dambe ciidamada Suudaaniisku ay dib u celiyeen xoogagii doonaya inay dabarjabinta ku sameeyaan. Dagaal xooggan oo ilaa iyo saaka subaxii ilaa iyo duhurkii socday ayaa la sheegay ilaa iyo haatan inuu socdo. Dowladda Eritreya, Suudaan ayaa ku eedeynaysa dowladda Eritreya inay markaasi taageerayso ciidamada Itoobiyaanka. Waxaa la sheegay in Eritreya ay markaasi dagaal kula jirto Suudaan, haatanna ay Suudaan u xisaabin doonto Eritreya inay tahay cadow la dagaalamaya. Dalka Eritreya ayaan si toosa oo badheera aan u sheegin inay markaasi iyagu la dagaalamayaan Suudaan ama ay Itoobiya garab siinayaan, laakiin sida la og yahay Eritreya ayaa had iyo jeer la socota ciidamada Itoobiya oo markaas ka isku garabsanayaan si marka loo ciribtiro kooxaha TPLF-ta. Laakiin haatan dagaalka ay ku qaadeen markaasi Suudaan ayaa ah mid cusub oo markaasi badheera xadka dhinaca Eritreya lagaga soo qaaday Suudaan. Laakiin ciidamada Suudaan ayaa la sheegay in halkaa dagaal ilaa 5 saacadood socday oo markaasi ciidamada Suudaan ay dib u jabiyeen oo ay dib u celiyeen xoogagii soo weeraray. Dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa haatan marba marka si dabaysa sii kordhaya oo sii xoogaysanaya, waxaana haatan la sheegayaa in tirada dhimashada askarta labada dhinac kaga dhimatay ay sii kordhayaan, inkasta oo markaasi dhimashada ay ku badan tahay ciidamada Itoobiyaanka.
suudaan ayaa sheegtay markaa in ciidamada dalkaasi suudaan oo ku sugan markaa dhulka alfashaqa ee ka tirsan bay ilaahdeen dalkaasi suudaan oo in iyagu ay xadkoogii ku sugan yihiin laakiin sicidda dagaalka ku soo qaaday ay tahay Itoobiya oo markaasi had iyo jeer iminka caado ka dhigatay bay ilaahdeen dagaalo gaadmo ah ay ku soo qaado markaasi ciidamada suudaaniiska ee ku sugan dhulkooga. ciidamada suudaan sarkaal sare u hadlay ayaa sheegay in haatan suudaan aanay u aqbalaynin oo aanay u dulqaadanaynin dagaal Itoobiya. waxay sheegeen inay iska celinayso suudaan oo dagaal weyn ay markaasi kula bareedhay oo ay la dagaalamayso Itoobiya maadaama waxay dhaadeen Itoobiya iyadu doonayso nabadgelyo darro iyo dagaal ay ka doonayso suudaan oo dhulkayaga ay nagu haysato oo sida ay suudaaniisku hadalka u dhigayaan. haatan ayaa dagaalku waxa uu ka socdaa dhinaca Itoobiya iyo xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan ee gobol dhinaca deegaanka Amhaarada iyo dhinaca kale ee xadka u dhexeeya Suudaan iyo Eritrea Humeera. waxaana la sheegayaa haatan in Suudaan ay labada dhinacba haatan guulo badan ay ciidankeedu ka soo hooyeen. dhinaca kale kooxda TPLF ayaa la sheegay inay abaabul badan sameeyeen waxaana la sheegay haatan inay bilaabayaan howlgal ballaaran oo ay markaasi ugu magac dareen hoggaamiyahoogii la dilay ee Siyo Masfin. howlgalkan oo ay ugu magac dareen Siyo Masfin Operation ayay sheegeen inuu yahay howlgalkii kama dambaysta ahaa kaasi oo ay doonayaan markaasi in dib ugu xoreystaan gobolkooga Tigreega. waa sida ay markaa hadalka u dhigayaan mas-uuliyiinta Tigreeguya. Colonel Gabre oo ka tirsan markaasi kooxda Tigreega ayaa markaasi sheegay in haatan ay dagaal ka wadaan magaalooyinka ka mid yihiin Colotambin, Adichilo iyo Edaga Hamus halkaasi oo deegaanadaasi ama magaalooyinkaasi oo ku yaala bartamaha gobolka Tigreega. waxaana uu sheegay haatan inuu markaa khasaare badan soo gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. dhinaca dowladda federaalka Itoobiya haatan wax war ah ama xaqiijin ah oo ay warkaasi ay sheeganaysa TPLF ku xaqiijinayaan kama soo bixin laakiinse mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa sheegay in dagaalkii ama howlgalkii ay ka wadeen Tigreegu uu dhammaaday bil hore kaasiyo haatanna ay markaasi ay gabagabeeyeen dhammaan saraakiishii ay hogaaminaysa TPLF-ta. dhinaca kale dowladda Itoobiya ayaa u ogolaatay hay-adaha caalamigu inay markaa caawimaad gaarsiiyaan gobolka Tigreega kaasiyo haatan qaxuntiga la doonayo in cuntooyin lagu gaarsiiyo. xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay haatan inuu howlgalkii gobolka Tigreegu soo gabagaboobay oo aanu jirin wax TPLF ah oo markaasi awood leh oo ka dagaalamaysa gudaha dalkaasi Itoobiya. dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya markaasi dadka u kuurgala siyaasadda Itoobiya ayaa sheegaya inay markaasi dagaalo xoogan oo ay TPLF-tu ay bilaabeen ay markaasi ka wadaan gudaha dalkaasi Tigreega haatan oo markaasi ay u muuqato in ay tahay dagaalkii kama dambaysta ahaa ee Tigreegu ay ku dhawaaqeen. qaramada midoobay hay-ada ka tirsan ayaa haatan tegaya gobolka Tigreega oo caawimaad badan gaarsiinaya waxaana loo malaynayaa in haatan sababta ay Tigreegu abaabulkan fara badan iyo operationkan ay u sameynayaan inay tahay iyaga oo ku soo beegaya maadaama hay-adii caawimaadka iyo hay-adii qaramada midoobay Itoobiya u ogolaatay inay yimaadaan gobolka Tigreega waxaana haatan markaasi muujinayaan in dagaalkii aanu dhammaan weli socdo. si kastaba ha ahaatee xaaladda gobolka ayaa haatan ah mid cakiran waxaana sii xoogaysanaya dagaalada u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya oo markaas iyaguna dhinac isku haysta. waa hagaag barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka intaasuu ku dhan yahay tan iyo kulantiyeena dambe nabadgelyo.